Beesha ka soo jeeda deegaanka Waqooyiga magaalada Cirigabo ayaa taageero ballaadhan u muujiyay xisbiga muxaafidka ee kulmiye, waxayna beeshu sidoo kale taageereen aqoonyahan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah mas-uuliyiinta guddida kampeynka xisbiga kulmiye ee gobolka Sanaaga. Munaasabaddii loo qabtay madax dhaqameedka, waxgaradka iyo dhalinyarada iyo weliba haweenka beeshaasi ka soo jeedana oo ka dhacday Hotel Ugbaadna waxaa ka soo qayb galay barasabka gobolka Sanaaga, gudoomiyaha kampeynka xisbiga kulmiye ee gobolka Xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi ugu horeyna waxaa halkaasi hadalkiisaga kala dambeeyey qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha beeshaasi. Waxaanu hayn annagu ma caawa noogama kuwaa xisbiga. Horaanu ugu jirnay haddii aanu nahay beesha Jibriil Turuga, waxaanu ka soo saaray Xildhibaano. Xisbiga waxaanu u nahay taageerayaal. Xuquuq ahaan wixii hore nooga lubay iyo wixii dambeba haddii aynu soo baxno insha allahu tacaala. Waxaanu taageeraynaa Khadar munaasabadan loo magacaabay, waa taageersanna. Waxaanu leenahay awoodii ma joogo muuse bix, laakiin idinkaa ka wakiila haddii xisbigu soo baxo. Wixii aanu ku leenahay saamigayga waa ka doon madaxda xisbiga. Markaa waxaanu leenahay hore umaanaan helin sidkii, laakiin ka dambaanu ka filaynaa insha allah. Taageerayaasha caawa halka isugu yimina sidaasay xisbiga ku taageersan yihiin. Waxaan halkan ku muujinaynaa dareenkayga taageero aanu la garab taagannahay marka koowaad xisbiga kulmiye. Waxaan ku yidhahdaa Hareed, waxaan ku soo arkay sidaa halka ku aragtaan taageero aad iyo aad u ballaadhan oo ah xisbiga kulmiye. Annagoo xisbiga kulmiye ku taageerayna waxqabadkiisa uu noogu qabtay deegaamadayada, annagoo taageero buuxda oo cudud iyo gacaanba. Waxa weeye cidda ay daliheeda ka aragto ee aqoon-yahanadeedu yidhaahdaan halkaasa aan reerki u soo sahaminay ayaa la raacayaa. Gabagabadiina waxaa dhankooda hadalka isaga kala dambeeyey aqoon-yahan Khadar Cali Xag, Xildhibaan Saleebaan Caweed Cali Bukhaari iyo gudoomiyaha guddida kampeynka gobolka Sanaaga ee xisbiga kulmiye Xildhibaan Ibraahim Carraale Ruush iyo gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Sanaaga Xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax iyo weliba sidoo kale barasaabka gobolka Sanaaga Axmed Cabdi Falay iyo xubno kale oo ka tirsan xisbigaasi. Beeshan is halka cuqaashu ka sheegtay muddo badan xisbiga way taageeri jireen. Hirta halkaad arkaysaan xisbiga xoog taageersan yihiin, waxay isugu soo baxeen sida xisbiga ay ugu sheegi lahaayeen inay taageersan yihiin, codka inay u dareeri doonaan. Sida Jaamac Carab uu sheegay, deegaanada oo dhan waa la soo maray, taageerada deegaanada xoog bay u weyn tahay, aad iyo aad bay uga ballaadhan tahay xisbiyada kale. Waxa weeye kulmiye waa ahaydeen, waxaa kala soo baxdeen golihii deegaanka, maantana diyaar bawti wayna ka mahadnaqaynaa halka xilka. Waxa weeye tii horena ee tan ka horeysayna meel fiican baa ka joogteen, tii dambena waxa weeye waxba ma ahaysan, heer ceeri gaabuun baa isku yar bedbedelay, tanna meel weyn baa ka gelaysaan. Aniyo aniga Ibraahim iyo Ibraahim kale iyo bara saabkuba markhaatigaan idiin furaxnaye. Waxaan leeyahay maanta waa muuqaalka meenta dhow idinku reer ahaan isu abaabulo oo wayna aqdhan qabsataa taasay roobka. Xildhibaanada beesha Jibriil Turuga oo taageeradan inoo muujisay quruxda badan, aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa. Sharafta leh aa u taageeraysaan xisbiga kulmiye iyo taageerada aa muujiseen iyo taageerada Khadar u muujiseen, guddida kampeynka u muujiseen, guud ahaan xisbiga kulmiye u muujiseen, beel ahaan iyo xisbi ahaanba aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idinku sharfaynaa, idinkuna karaameynayna. Ilbaha marka dee la kariyo ama guusha marka la gaadho waa laga yaabaa cid badan oo ku tacabtay in markaa saamiga ay filaysay inay ka weydo. Waxayse Soomaalidu ku maamadaa samraasadkii waa helaa. Haddaad samirteen oo weli xisbigiinnii fadhidaan, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa annaguna aanu idinla baadi doonaynaa oo aanu raadinaynaa in xisbiga iyo xukuumadda dhala doontaba xaqiina keeshaan. Waxaan leeyahay insha allahu qoorweyntii, haweenkii, dadkii mutacallimiinta ahaa iyo dhammaantiinba halka kan, maadaama aad maanta caawa ku soo la shaqaysay xisbiga, annana waa idin la shaqaynaynaa insha allahu. Waxaasoo heegana, waxaasoo orada, waxaasoo qorshe ah waxaynu u samaynaynaa, waynu guulaysanaa. Cabdiraxmaan Axmed Ilsir, Star TV, magaalada Cirigabo.